madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran ee hor kacayso Zafir kamidowga Yurub iyo in ka badan 5 danjire oo ka socday isla wadamada reer Yurub waxana qaabilaada wafdigan oo madaxweynuhu qaabilay ku weelinayay madaxweyne xigeenkiisa xubna kamida golaha wasiirada kulankan oo saacado badan qaatay warbaahintuna dibad joog ka ahayd ayaa diirada lagu saaray arrimaha doorashooyinka abaaraha waxayna wafdigan madaxweynaha ku adkeeyeen in doorashada madaxtooyada la qabto waqtigii loo cayimay oo ah bisha saddexaad 28-keeda ee sanadan aan ku guda jirno markii uu kulankani soo dhamaaday waxa faahfaahin ka siiyay warbaahinta wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr. Saad Cali Shire wuxuu sheegay in muddada wafdigani ay dalka ku sugan yihiin ay kulamo la qaadan doonaan komishanka doorashooyinka axsaabta siyaasadda iyo waliba guddida abaaraha heer qaran ee Soomaaliland waxa maanta halkan ku soo siyaartay madaxweynaha wafdi ballaaran oo heer sare ah oo ka kala socda midowga Yurub oo ay hoggaaminayso safiirka midowga Yurub iyo 5 danjiro oo kale oo matalaya 5 waddan oo ay galabtooda Yurub ah waddanka Denmark safiirkiisa ayaa la socday wafdiga waddanka Holland ama Netherlands safiirka xigeenkiisii ayaa soo yimid sidoo kale waddanka Ireland safiir xigeenkii waddanka Faransiiska waxa ka socday sawnaan waxa ka socday qof wakiil ah Ingiriiska qof wakiil ayaa ka socday ujeedada socdaalkoodu waxay ahayd inay dabcan haruba way noogu yiman jireen inay in xog waran in xog waran aanu siino waxaan uga warannay xaaladda abaaraha iyo sida loo baahay in si degdeg ah arrinkan looga qabto waxa kale ku jiray wadahadalkii arrimaha ku saabsan doorashooyinka waxay aad iyo aad inoogu dhiirigeliyeen in doorashooyinkan dub loo dhigin yaani inta sasagu xisaab badan leh in loo qabto waxaan uga warannay xaaladda keentay dub dhigayeen maxay ilaadaan doorashooyinka waxaan umad kalsooni ku siinay in sasagu xisaab badan leh doorashooyinka loo qaban doono ay noo suurtagalka ah markaan ka baxno xaaladda adag ee maanta waddankeenu ku jiro waxaanu ka codsanay inay naga taageeraan xagga mataqan abaaraha oo macaawina degdeg ah ay nala soo gaadhaan isla markaana ay noo sii wadan taageerada walba inaga siin jireen xagga geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka wadahadalkaasi si wanaagsan wasaaraggaasi si wanaagsan ayuu u dhacay oo aad iyo aad u qurux badan leh inta ka hadhay maalinta waxay arki doonaan cidda kale ay quseeyaan abaaraha iyo doorashooyinka guddida abaaraha ayay imkan arki doonaan ugu xiga maxaa la saragan axsaabtana way sarki doonaan waxaanu gaarsiinay in arbacada ay soo iman doonaan axsaabta iyo madaxweynuhu si iyo qolada commissionka si arrinka maxaa la yiraahdo mudeynta meel loo dhigo insha Allah bismillaahir rahmaan booqashada wafdigan lixaad kale Soomaaliland soo gaaray ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumadda Soomaaliland commissionka doorashooyinka iyo xisaabta isla Soomaaliland ayna isla meel dhigin waqtiga rasmiga ah ee la qaban doono doorashada madaxtooyada khabar ka fitifiga caalamiga ee Kalsan Hargeysa